sida agriga ka hor sheegay maanta bishii tahay 8 bishii koowaad 2022 ururka qaranada Soomaaliland ee Soola soo ku duuliyo magaciisa iyo magaca xubnaha ku bahoobay waxa uu soo bandhigayaa daraasad uu ka sameeyay iyo talabixin uu ka sameeyay khilaafaadka muddooyinkii dambe runtii bulshadeena aad ugu faafay runtii khalkhal iyo dhibaato ku hayay bulshadeena oo ku saabsan xeerka wax ka beddelka iyo kaabitaanka uu sameeyay xeerka asxaabta iyo ururada xeer nambar 4-12-2020 dabcan ururka qaranada Soomaaliland runtii waa urur ay ku bahoobeen xubnaha qaranada Soomaaliland waana urur bulshada runtii u taagan una aasaasan bixinta adeegyada sharci iyo iftiiminta guddoomiyooyinka sharci ee dalka ka jira sidoo kalena door weyn ku leh ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliland anigoo ka duulay arrimahaas ururku waxa uu iska xilsaaray inuu daraasad ka sameeyo khilaafaadka sharci ee ku gadaaman xeerka wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka oo asxaabta qalanka iyo ururada xeer nambar 4-12-2020 daraasadkaas aan sameeyay runtii waa mid la ujeedo ah in dadka muwaadiniinta reer Soomaaliland aan u iftiimino xeerkaas lagu maransan yahay iyo mashruuca sharci khilaafka dhaliyay golaha wakiiladuna ku qaybsameen in dadka muwaadiniinta reer Soomaaliland si dhexdhexaadnima aan ugu iftiimino waxa uu xeerkaasi qabo mashruuc sharci waxa uu yahay iyo sida uu ku ansaxo iyo mashruuca iyo xeerka wax ka beddelka lagu maransan naftiisu sharcinimadiisu iyo sidoo kale maxaan ku lahdaa talabixinteedaas waxa kale iyaduna ay khuseysaa oo runtii ay ka tusmaysaa khilaafaadka ku saabsan furista ururada siyaasadda iyo dadka khilaafka runtii aan u sameeyey sidoo kale waxay ka tusmaysaa galdalooyinka sharci ee ka muuqda xeerka ururada siyaasadda xeer nambar 4-12-2020 una baahan in si degdeg ah loo xaliyo iyadoo runtii isu taagi doonaa daraasadeedaas waxay ka tusmaysaa farta arrimood aan ka hadlay oo iyaduna ay ku jirto furashada dacwada dastuuriga afartaas wasan dib ugu noqdaan runtii idin iftiimiyo si maxaan kooban waa ta koowaad ee ka tarjumaysa waxa weeye khilaafka ka dhashay mashruuca sharci ee wax ka beddelka iyo kaabista xeer nambar 4-12-2020 runtii khilaafkaas oo runtii dhibaatooyin badan bulshada ku haya waa runtii koowaad ee ka tarjumaysa daraasadan aan maanta soo bandhigayno iyo talooyinka aan bixinayno intaba talabaad waxa weeye khilaafka dhaqangalka iyo wax ka beddelka kaabista aimka gaarka la isugu hayo xeerka mashruuca sharci ee madaxweynuhu golaha ku soo celiyey ma yahay mid waafaqsan xeerka mise maaha khilaafka furista ururada iyo asxaabta dalka iyo arrinta afraada ku saabsan furashada dacwad dastuuriga cidda furan karta iyo sida loo furan karo iyo sharcinimada dacwadda maxkamadda gaaraysa intaba daraasadan way ka hadlaysaa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8-8 afargees ama xidig 2-2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.